شعب كما قالت مقدشي عاصمتها الصومالية يا سيادة جوحة وجهة لأن والكسو بحي قار كم ذا حلم أنا ذا بارلمك الصومالية كا أو كو أدنى بحيتان كعيدة مدى يتوه بيو قيبة كم ذا ذلك الصومالية كسو جنا حتى بقى حاول كان فافاهن يوريه أن أبشر عبد الله أمينة سمد وين بقى قرن دنا دعاشنا هلب كعيرين وحكو حكومة متقنا و و ونقل إلى دحم جوري تيه نقل دعاشين إلى الله عن كعصنا يا دولد فرندر ودريا إن يدك كاسي حسنا أنا كقاعدة هر إلى لدة وشقده كلنا محكمة والله حلو أنا ده سنة وحان قوانين حلك لقى قاعدة وصوبت عدد الدنيا ماهن إن هي بكت الجمعة يوم بيني سووا ذكي قال لهم بقى إن شقق كلهم بقى مركب ما كنت أجرين ما كنت أجرين كوي صدم كي بيشي سديد هاد مالين كي سبت ذا هاد حلو أنا كترسن برلمان كصومالي يا وحاي كهلن سي جويتان كعيدن كيتوبيا ده أنا ده كونفرج البيت xilibanada ayaa si gaar ah waxay u sheegeen in deegaanada Koonfur Galbeed ciidanka Itoobiya ay san ka bixi doonin oo amniga deegaanadaas ay iyada sugi doonto si guud ciidanka Itoobiya waxay ka mid yihiin howlgalka midowga Afrika ee ADMIS waxaana ADMIS loogu talagalay in sanadba qaar ay baxaan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa dejisay jadwal ah in ciidanka kiskis loogu saaro gudaha Soomaaliya xilibanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda arintaasii way ka soo horjeesteen waxaana ay tilmaameen in ciidanka Itoobiya aysan ka bixi doonin deegaanada Koonfur Galbeed warkii ka soo baxay xilibanada ayaa waxa siyaasiyiin kala duwan uga hadlay shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyadoo warkaasi guux u dhaliyay qof Soomaali u dhalatay oo Itoobiya taageerayso oo dhahayso Itoobiyaan xignaa iyo dawladda Soomaaliya Itoobiya xignaa dhahayaan waa baa iyo bakool xilibanada ka soo jeedo iyo dad la soo awaabulay marka een xilibanada xasaanada leh oo wadanka inay masirkeeda wax xishayaan la rabay hadeeba dhahayn waxaan xignaa Itoobiya ama Itoobiyaan taageernay marka waxaan u maleeyaa in dawladda Soomaaliya ay aad iyo aad wax ugu qabataa waxaan ka codsanayaa dawladda Fulindheer ugu diraya inay dadkaasi xasaanadana ka qaado xeer ilaalinta oo shaqada ku leen ay maxkamad la fuusho waxaan leeyahay dawladda marka hore horta waxa ugu baaqaa dawladda seeba golaha fulinta wasiirada maxkamadda xeer ilaalinta waxaan leeyahay matas xilibanadaas in dacwo lagu soo ogeystaa ilaa waxaan rabnaa xeer ilaalinta inay si fiican arrintaas uga fiirsato sababtoo waxay sameeyeen khiyaano qaran khiyaano qaran meesha hadii meesha ay imaatane waa waddankaadu oo khiyaantay waxa ka dhalanaya in qaba ka dhalanaya waxaan leeyahay marka xeer ilaalinta arrintaas dib isugu noqoto dadkii ka dhawaajiyay Itoobiya waddanka inay sii joogto ayagoo xilibana oo xasaanad leh haddana Itoobiya iyo Soomaaliya isku kacsi yihiin ku soo xad gudubtay madax banaanida iyo masiirka umada Soomaaliyeed ay ku soo xad gudubtay ayuu og ay waxay dhahayn aan Itoobiya waa taageersanahay marka uma qalmaan nimankaas xilibanan uma qalmaan waxaan leenahay laga qaado tilaabo sharciye xidabaan aan damiir lahayn waxa waay waa dhibaato in waddankii aan xil loogu dhiibo marka Itoobiya iyo Soomaaliya waa la yaqaanaa in dhibaato waxa ka dhaxaysay cadawtinimo soo jireen ah xilligii aan yaraay waxaan maqli jiray maxaan ku leedahay Itoobiya yaan aan xaro maxaan ku raadaa waa dad maxaan ku raadaa in aad iyo aad dagaal uga dhaxay marka in la taageero waa arrin maxaan ku raadaa laga xumaado diri diinto kale muwaadinka dhulka u dhalatay Soomaalinimada laga ma hadli karo waa in laga hadlaa marka hore muxuu ahaa wadaniyada inay yaqaanaan laba qof ama xilibana aado ama uu xilibana ahaani ani waxaan jeclaan lahaa in la soo saaro muxuu ahaa maxkamad la soo saaro inta laga qaado saaniyada sababtoo ah wadaniiba maaha marka horeba wadaad la soo ururiyey waaye ma garataadi iyo nimankii dacaska gadi jiray kabay gadi jireen xildhibaanada lagu sheegayo dhanba halka sida uu noqon doono lama ogo Abshir Cabdullaahi Amiin Universal TV Muqdisho ayadoo maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland lagu xiray xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxaa xargiisa cambaareeyay mas-uulinka san Soomaaliland waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ah xildhibaan Mayde hadaba waxaa warkan faahfaahinaya wariyaha Maxamed Qalinle arinta anagu waxaan u aragnaa reer heer qafaash jawaabteeduna waxa u taala dadweynaha ku nool awdo iyo salaad xildhibaan maxamed abiib yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somaliland ahna xildhibaanada laga soo doortay gobolkani awdal ayaa waxaa loo taxaabay xabsa iyadoo loo aanaynayo wareysi uu dhawaan bixiyay dalka dibadiisa xildhibaan maxamed xuseen meedhane oo ka mid ah isaguna xildhibaanada golaha wakiilada somaliland oo xariga xildhibaanka siyaabo kala duwan uga hadlay kuna tilmaamay qafaalasho oo soo hadalka u dhigay xildhibaanka ayaa wuxuu gabi ahaanba shacabka reer awdal ugu baaqay in ay u noolaadaan
sida dadku nool yihiin xildhibaanka oo murtada faafahinaya ayaa waxa uu yiri wadinka arkay deere oo la waxan leena gunnimo iska noolaada gunnimo iska noolaada waayo idinkuna halkan aad geel ugu qalaysan muuse oo madaxweyne uu arkaysan isagu la dastuurka intuu raabay ayuu xildhibaanada ku qafaalinayaa garoonkii Hargeysa gudihiisa inaguna geel baad u qalaysaan taasdu waa xalkaana dhigtay xildhibaan sida qamaato laguma dhicin in la taabto laakiin inagu geelayna qaladiina ugu qashaan xildhibaanada garoonka Hargeysa laga dhex qafaasho iyagoona dembi gelin taas waxay tilmaamaysaa inayna dadkan awdal ku nooli uma jirtahay arrintaasi wixii ka yimaada mas-uuliyadeeda waxa qaadi doona Muuse Bixi Cabdi wixii ka yimaada gobolka awdal waxaan u aragnaa in dadka awdal la kicinayo haddii tiisanaag suurtageli weyday xaaladda waxaan u aragnaa in awdal la kicinayo ay awdal kici weyday ay ka daayaan leena yaawdalow aanu mar hore anii sheegay ama sida soomaalida u noolaada ama di sida u noolaada ummadda gumaysiga ku jirta maxamed qalale cusmaan maxamed farmaajo universal tv boorama odayaasha dhaqanka ee koonfur galbeed ayaa waxay jawaab ka bixiyeen hadal ka soo yeeray odayaal dhaqan oo ku shiray magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya haddii uun ani shacabkiina socdayaalka yaani wax ku jeedi koonfur galbeed wax ku jeedi uun anan fakhriddii uun qabna may ku hadalayna matalaadkii yooni matalaayeen yaa ku hadalay uun raali ka anna dowladnimada waliska darsade uuma lan shireedii shakhsi aan la malle may waa may la raayi dowladnimada iska darsane labaadada mi dad marti dad meel dad ruug ma dad ka meelo haddu ku hadalay marti meel ah gobolka mayl araay mayl araay maamul goboleed ka saameen badan oo yaani aqlabiyad ka badan ana madaxweynaha haddii kursiga ka fadhi dadkii doorada ugu aan wax hadalayaal oo macquul ahaan oo yaani gafa meel ku dhaca la ka hadalo mana qabato ciidankii koonfur galbeed may ka dhamaado haye yaani ala gaduud masiguway gel hereeri meel leeyahay waqtigii unanani aga joogneeyey 1992 mayaa la cararo walyaala ma ah may siin sheegay marku antiiba nabadda jeel oo soomaalinimada fadaaya afka dadkaas ka hadalayeen una hamar martay markii ihiinay arbaa rukun ka adna hamarna lagnayn ka digdig leeyay kormar aragow caasimadii jamhuuriyadda Soomaaliya siiba beelaha de madaxweynaha ka dhalay oo una dooranay oo Hassan Sheikh Maxamuud Araw dadka keyay dadka qayliyo hoyaan dad sheeyo keed yahaas boqolo dhale halin kale yahaasna gale inta kale sangaabo raanshiiwaal barambara i walaalasana lebayaan adigii dowladdii haysatay oo go'aankii aad la haytay masiirkii Soomaaliyeed Ilaahay aad nasiibka ku weelay hoob lilleeyay dhabaana koonfur galbeed la ka doorday mantalaadii koonfur galbeed ee aan weeyii hawa hilka ka qaade walnaga dawma waldii korona ma may laha marramaad in marsadaad walilisiin ku sugaynay ka hadaleen dad dowladdiida dadkan ha ku jeedo koonfur galbeed ilaa la ku bilaawo asu cilmarkii la bilaabay 48 dadka federaaliska ma indoodayay dowlad jecelo alxamdulillaahi rabbil caalamiin in kala dambeyn la helo dadka federaaliska ka maamul oo wayalka wax ka doodeen ilaahay nasiib wanaag ma inuu kuwale federaalistimki walsheeni laakiin la ka dhagankii la kuwaashin dowladii dhahay ayni diidin howi diidin lan kasta howi ama madaxweynina rabo federaaliska ma fadaay ka batan ka haysto wax ka garaabido waan aan dhagan galna ya fadaay federaalistimkaas aan dhagan galna fadaay dowladii may ba ogowdan la tamaamul goboleedada
أنا أن أصدر القرآن دور سيدي أن أصدر القرآن قبصة القرآن وضعوا الدستور كقرآن أكو مدعته لأنك أخري ساوة أخري سيدي أن ودنتي وقود أمدي صومالي لن ميلي فقبا لا يلنكوك حيث وريال زيوة ريتل فدي وأن ودني أهكلت آوي ورشيدي صومالي إلا هيت ديارة دي ولا يلن آوي دولوات درسكي خوضة شنين ورشيدي حمرا لكو دل دالي وأن ودني أتماها أن madaxweynow magaalada baydhowada kooyta ana may karay lankii la hadalay malaa'ig aan horey oo kii la hadalay ahay may karay dowladda ku horey ee farmaajo lan madaxweynuhu isku hayay maamul goboleedka qaar miska faylahayn madaxweynow may kii dardaaramay in maamul goboleedada la shaqeeyto dulqaad aan suubi lan karay anii hay en walaashalanka dardaaramay hada suubada geeka may ba arag u hayna anii hal maamul goboleedka lan tan ka jarnaa dareemo hay hal maamul goboleedad en taasna hada tii shalanka dardaaramay hayti shalay digan humayti oo ka horumayti hada ku sii fudhuntu way ee marka dadkan dawlad jeelay Soomaali u nahayni oo madaxweynaha kasta kooy ee Abdul Qasim Hadhowayni Abdul Yusuf Jowraka degi wala ku raadami bay dhawi kooy ogaayti ee adii markii hore ka door Sheikh Sharif ahay kooy beerada ka dhawaay adii markii toogid toogid ahay tan ka dhawaayn shalay bigad baa hayna inta kooy dardaad aan isaga kasi maatada in korshe may ka dagaalmaw maatada ino ka dhiyaasay dagaalkaas mala weyn dadku ada hawada ee ku xir aragaasi ee goboladan oo fur galbeed ee madan baa ku dhig aragaasi xudur walay ku dhig aragaasi weejid walay ku dhig banaan bay aragaasi waldi dinyi arantii maan ogolaadan maan ogolaado doon taas mala weyn adikiin sheega arantii ku fiirsay waan ku ba tan kale lamaad helda baane la dooradi oo kon fur galbeed ku dooradi haano doodo dhigan wali ahayn dhigan ma yahayna idinkan oo aamin jeesow dhiki ee beledoogli oo nay meel abgay dhati oo dhiki ee ma usleey weera una ma usleey koonfur galbeed ma baqabt lag ma usleey koonfur galbeed ma bajar oo abu sma usleey meel dhiki falo oo usna nimanka dagaalan falo dheeriyo dhikoy eel ali dhikoy beledweyne dhikoy meeliye malogol daballe ee an ka dhamatan ee dadku seysan taageertan wali tareena lang oo Soomaali koonfur galbeed la ku dooday ma yahay ee meel la raaw ee bal dowle email inta aan tahayta dadka ma usleeyday roog deegaanku wata yaa erin ilaahay baa siin gaari lang koonfur galbeed la ku dooday dad jeedan sheeku dangada la falaay yahana iska hadali haan iyo in may farming in faray oo bisin taa ku bana doosin dembeli ku deey wa billahi tawfiq koonfur galbeed dad ya gumeysa ma ogol maan ko weelayaan ahob aad masar shaanta hata itoobi mid dagaal soo reer koofur galbeed digli mar dagaale ee ni shaleedii ka falan hawad shan ala on mail ka araga doona tare oo yuustay mail in ka sheego ay guraaso ka araga doona hatta walkiin sheego ay shaabka koofur galbeed ma ogol geen ma ogol aadaw hamiin ma ogol aadaw abda asis lafta gareen ma ogolaado madaxweynuhu suu isuu wadan shee arinta ka dareeraysa wadanka way leeyaa madaxweynuhu leey wasiir leey helbaan leey odiyaal leey odiyaalkaan hataa dalo hayo isbitaalka horjoog ee daaweynta xanuunada ku dhaca wadnaha ayaa waxa uu maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka dhaafay qalinada furan ee wadnaha oo markii hore loo aaday jiray dalka dibadiisa warkan waxa markala faafaheen iyo wariyaha Abshir Cabdullaahi Amiina munaasabad lagu dafuray qaliimada furan ee wadnaha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho qaliinkan wadnaha oo loo aadi jiray dalka dibadiisa ayaa waxa dalka ka hirgeliyay isbitaalka daaweynta xanuunada ku dhaca wadnaha ee Horjoog munaasabada dafurka ayaa waxa ka soo qayb galay dhaqaatiir aqoonyahanno culimo haween agaasimiyal xilliwaano sanataro iyo wasiiro ugu horeen madasha waxa ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka Horjoog Dr. Cabdirashiid Sheikh Yuusuf Guuleed oo qaliinkan hirgeliyay waxana uu ka hadlay waqtigii uu geliyay arinkan waa sheegid ama faafin arin Soomaaliya aad iyo aad ugu weyn ummada Soomaaliyeedna aad ugu dhibaataysneed oo ka hirgashay isbitaalka Horjoog Hospital taasoo ah in isbitaalku bilaabay qaliinada adduunka la sameeyo qaliinka ugu weyn oo ah in wadnaha la qalo inta yaani la og yahay culumta bini'aadamku ay gaartay qaliinka ugu dambeeyay ee bini'aadam uu sameeyo waa inuu wadna qalo macnaheedu waa maxay in wadnaha la istaajiyo
سببك الاستاجيو وضنه يسببك بدل كود مشينا شقايا لسميو اي كهول غالان اسلام مركز تبا الى الابي طبان قف او تخصصات كالدوان له يدو اول جيددو اي تهي وضنه هاس الادي كود عدي ان لحاليو تاسو نغو كرتا حيدد ان لغا بدلو تاسو نغو كرتا ان فالفيس لغا بدلو اي الادا كالي ان لغا حاليو وحي الادا تهي ومد صوماليد أشيف من تأد وين أو أسوه يتئن يتهي اسكو كوبي مين هدي عناه بحضة هرجوك هسبتال صومالي عناه صومالي عن كدلاني لبكا ومد صوماليد إقبطو أيانا تابان إيسا واجب كان نصارن أو أه وحي أودينا أه ومد إن إنا كسو بيريننا ومد أد وين لقاتير إيقار كمده أغاسمياش إسبتال لذا مغال لذا مقدشو أو قابتك هادلي أياكو أماني دكتور عبد الرشيد هرجلين تقلين كان ضد بدني أيل يبينهين ودناها إن حمر لو خلاه وهرمر عدوين تخطير تسمع عليه نرنتي وي ويكوتشي عن طلاب داس وحندين شيء يا أورك تخطير تقدم يا دكتور سلول ويجوكتا سب سبيشالي تزكي وحيسين مرايا تخطير تبنوه هنا أور نقدان تخاطير تعرورتو هنا ور النقدان تخاطير تقلينك تخاطير تراجدة وقالوا البنت اسكو تكتو هنا سميان هرمر سيوكين الهيان هنا سميان عادي أدبان أوفر حسن هاي هوشا قولوس أوقفتين وحنا رجينا إن شاء الله مستقبلك لو أشبت الآدوين ودنه كلي لغاش غايو إن شاء الله تعالى ونده فردونه رجل رجال الأعمال وحقلت لها وحويا هوشا وهول أهدو قيمة بدن وأبها إن لك وضع قيباته دكتور عبد الرشيد هو ما تعلين هيا وهم بلين هيا اسبتالك رنتي هرجوك مقع الله بحي مركي لو إن عذرده ودنا مركي لو وأي دبتي وحوى يرجوه وياي معي اللي سيا وحوى كم ذاها سنتر هذه وهرس هارت سنترس مجال هذا لقى سمايو حمر لقى سمايو أيو كم ذاها أنا قال وهم بلينا سبيتال كهرجوب دكتور عبد الرشيد أمان تلو سمايا سبيتال كان أمان هو الشقيه لا أمان تلو سو كردي أوبن هارت سرجر إلو سمايا تاسنا وأقول Somalia dan usuhiyati anaga no suhiyati adam qof walba oo Soomaaliyeed uu ka faa'iideysan doono insha Allah Dr. Abdirashid Yurjeek Hospital wax aad loogu farxo oo lagu faano bay caawo horteena ka sheegeen waxaad ku farxdaa Ilaahay idin sii subhanahu wa ta'ala shaqada aad qabateen Ilaahay subhanahu wa ta'ala idin ka abaal mariyo shaqooyin kale oo ka waaweyn oo ka wanaagsan Allah idin waafajiyo inaad qabataan مدلا وزير روحان برامج كانوا كله وحوقف عنا إن بلد بلد أن هذه القدوسية عبد الرشيد مانت وحول الله صهرني وحنا إسلامي برامج كاسيل لك هرن مال نقطها إن مال برامج كاسيل لك أبال مري عبد الرشيد إن أرو سمعينه برامج كي أو راح رب أو برامج كي أو مال دي جري قلنا يرد إنه سمعين جرتان وو سمعين دوناي أردت بس كحلا أمكو هنو أيام حاكين دخاتي تريانة ككاني ولوس ميلاد مالمود سكرينين أما بارتان بقول يو دكتورات بحال كان الحياة كان لبز مالمود تاني هاي بقول لاتي يسأل عنك أنت هواش نسي ودي بارتان كي عروت الدي أو ديوان كشان لبا بقول أي كرو دافت ترى يقول ريشو سيدد عنك ها يوالد كوت أيان أقدر نيدركة تانيك تدرك اللي في سده حسين marka hawshan in laga sameeyo gudaha sida ay muhiim u tahay waxa su'aal ka ah sideed aan dir aqfo xaga loo diray laba hooyo iyo ilmahoodi way fakadeen waxa ku fakadeen taaniga ku fakadeen meel ay jiraan laad cid ma laha mid ka mid ah isbitaalkii aan goon laga fasaxin ay la fakadeen xilliwaano sanataro iyo wasiir ka tirsan dawladda aya tilmaamay in laga maarmi doono haddii wixii ka dambeeya in qaliin loo aado dalka dibadiisa Dr. Abd al-Rashid oo ku guuleystay inuu maanta ka maxallaha keeski ugu horeeyay oo qaliimada furan wadnaha uu ku fuliyo wadanka gudhiisa
أو مهد علنا يا هوسبيتال هرجوك وحاسدوا كله ولا عليه إن غير السودان أيقنا محلها ومهد علنا لشقين تا مروا بنا لقرف تاعي هين دخاتيرت كسول عوتي دخاتيرت وحكسو برتاي كسول عوتي ودنك همباليو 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 دكتور عبد الرشيد شيخ يوسف يا تيم كا اسبيتال كا هرجوك runti talaabada wax ku oolka ah oo caawa anu joogna xafladeeda oo ah qaliinka wadnaha furan oo ah wax yaani sahlan isnaheen ama wax meel kasta laga helaysan ama wax fudud isnaheen oo caawa yaani xafladiisa dafurkiisa uu joogno runti waxaan leeyahay hambali hambali bogaadin tii aad iyo aadan Cabdirashiid caawa oo faraxsanahay in halkan goob jooga haado intaano Soomaaliyo qaliyeena wuliba dhaqaatiirtu ah haliyeeya oo dalkaanu markuu burburay aanan ka cararin magacyo halkaan wada qaana dhaqaatiir Soomaaliyeed oo aan waligaa la kulmin qarkood sida Dr. Shiin oo kale iyo dhaqaatiir badan guuleed iyo caawo inaan fursad u helay inaan arko geesiyaal baatiin haliyeeyaal baatiin inta kale ee ku soo biirtay aqoontii iyo macrifadii iyo وزير كعافيمات كصومالية دكتور علي حاجي أي شيء إن حنو نضوضنها أي دد بدني أي حالة دي سلة تعاليان وحاوت المامي إن دد كاسي حلو هلي وأنا ما هتقلني يا ولالك يا عبد الرشيد بذلك ديريقا وسميي يا ما أردتي أذيكا وما أردتي أسكر دمر جبيي سي واحد طياله وأسكر ليو خبرة ده qotta ku xalleeriyasha qaliinka wadnaha ee halkaan la joogo walaalheen Suudaan een habeen noomaalay soo boqdeen ayaa waxay i tuseen sawirradii aan galnay markaan boqday istaalka Axmed Qasim marka waxaan xasuustaa een waxa ay ii sheegeen in istaalkaasi lagu sameeyay qaliinkii ugu horeeyay oo kidney transplantation kun sal wadaadni afartii in la sameeyeen muwaadinka lagu sameeyna oo ahaa muwaadin Saudiiga ka imaaday in oo qaliinka uu horey kidney transplantation lagu sameeyay kun sal wadaadni afartii waa dareemi kartaan marka anagana wali kidney transplantation dalkeena lagu ma sameeynin inta ay naga horeeyaan khibradda caafimaadka waa dareemi kartaan أبشر عبد الله أمين يونيفرسال تي في مقدشو أيضا وايد دبي دعانا دعاء قبل كشف على ده هاي كده قال لي بيان بيرا ولا لا أي وزير كده بيشيت هرشب إلا وحوكه على جوش النبضات ده لو قصوا بجرا يا علا داسية تا ومدو ده هاي سيد ده دعاء أما بيرا دعاء قبل كشف على ده هاي سقوش هجية يعني تنهي هرسيد ده أنت نبض كده على قبل كشف على ده هاي يولي بس كسر دوان شاه ده كولا لا هاي قبل كاسيد دعاء وما سنتهين ان يونيفرسال ان مانتا ومالين تاريخي مر لبعض ان بركة ديريميد وهي أوليادة هي حسيس قارة ارنت ومالين لسوقي بقبينا يولاد سديد سنة جرستي اما سديد سنة يقدر قارتي وداد اهلوه ولالا كده حيسي ان مانتا قبقبديد انو تاقرنا هي سومالك ايه سومينتين اللو ديلا يو مركا ومالين حسيد مدن انقنا مالين وين نقح أرنت يا رتب جوش جول سوق هالشيء أو أفر يا توم بيرد قرتي وياي لكن سجارة وحاوش أصدق عن تكو هاي مدحونها دولة جبلاتك مدحون الشيخ شريف شي أحمد نضوب كرقانك أضياش هذا بيلها إيه جودهان دولة جبلاتك هيرش بيلة وأنا جو وزير كده بوش سين تان كمد هاي أرنت جول سوق هالشيء أرنت يعني ضد مغضي ضد مغبي كقيب قاتين مثلاً دانك سوق هذا يعني جوشان وحاء يعني وحوين كقبت شيخ سومو شيخ مادر سومو أهرنتي أصلاً نفتيس أها نينك جوشان إنه يصور تقشو أتوق شقيناي مركه وجوجل لقى وذا شقيه أخير بدرن سوق هاشتهي رنتي ضع هذا لكن وحمر قال له وناكس إنه يكسر بحنا قلت محل فيلا يا مانتي مانتي وحال فيلا يا أولاد أقدام بيسين لا أسو قدنا اللي بخده سومالكي سومينتنا الله بري لبدا سبيرود علي عمري عبد العرونة نوجيدا قوشا واي بدنايين هذا فيسوان يفيسو انكسو قدبني سدح يا أفر يشان إليه ده فيسو كلا
marka aydana waa ku sii qoweyna waa ku soconaa colaadaha mandaqadan ka jiro dhan intii wax ka dambeeyaan guush waa jiri doonta insha Allah mid ka mid ah beelaha degmada Baladxa ee gobolka Gedo ayaa munaasabad caleemasaar u qabtay nabadoon Maxamed Cali Maxamuud oo lagu caleemasaaray degmadaasi warkan waxaa eegaysa wariyaha Zamzam Abdikriin maanta ayaa lagu qabtay degmada Baladxa oo xalfad lagu caleemasaaray nabadoon Maxamed Cali Maxamuud xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka iyo waxgarad culimo oo diin iyo dhalinyaro waxaana goobta ka hadlay nabadoono ugaasyo iyo ururada bulshada qaybaheeda kala duwan waxaanu beesha reesade ama Soomaalida meesha in joogto waxaan ka codsanaynaa oo si sharaf leh ugu codsanaynaa inay nabadoonkaas nala duubaan u duceeyaan la dardaarmaan inna lillahi al-karim hadee waxaan filaynaa inaad codsigaanaga iyo soo bandhigida aan soo bandhignay inaad naga ajiibi doontaan ma filaynaa maanta ayta waxay noqotay maalin sharaf leh waa maalin weyn waa maalin aan aad u qiimeynayno waa maalin walaalkaana oo saxada nabadoonimada ku soo kordhay aan ku shubeyno aan nabadoonimadiisa halkan ku ansixinayno ku aqbalayno jazakum allahu khayran waana aqbalnay walaalkaana nabadoonka reer dhoor nabadoonka ayaa goobta loogu duceeyay ayada oo ay hor yaalaan hawla adag kuwaas oo la doonayo in uu gobolkan gada ka qabto gobolka gado ayaa waxa uu ku tiirsan yahay odayaasha dhaqanka kuwaas oo ah marjaca dib loogu noqdo nabadoon maxamed cali maxamuud sidee noogu soo bandhigeen oo noogu soo jeediyeen baan u qaadanay waana la shaqeynaynaa waana u duceynaynaa nabadoonka waxaa soo duubay jifadii annagana waxaa naloo ku keenay inaanu ogaano markhaati cad uu noqdo inuu yahay nabadoon ku soo biiray beesha dhaqanka sare inaan ogaano annagana maaragtay yaa nala ku keenay waa maasin yahay maxamed cali maxamuud waxaan leenahay soo dhawow maxamuudow soo dhawow gacmo furan baan kugu soo dhaweynayna anagu beesha maxamed amaar heera anigoo ku hadlahaya beesha fiqiyacdu afkeeda waxaan soo dhaweynhayaa nabadoon maxamed cali maxamuud oo ku soo biiray bahda dhaqanka nabadoon soo dhawow waxaan soo dhaweynahayaa nabadoonka la doortay maxamed cali maxamuud oo qolada iyo qoyska ku dhashay guud ahaan iyo gaar ahaanba isla garteen inuu matalo siday ayagana u garteen baan annagana oo la garanay waan aqbalnay cali maxamuud nabadoonka reer dhoor walaale waa aqbalnay soo jeedinta beesha yuusuf iyo saleemaanba nabadoonka soo jeedinta ay soo gudbiyeen waa aqbalnay khaalimaanankaan waxaan taageeraynaa maxamed cali horta waa nabadoon mar hore loo caleemasaartay oo weliba boqortooye saan u arkay asaga maanta nasiib wuxuu yeeshay isagoo boqortooye inuu aabihii bedela oo mar labaad sokeeyahaad inuu ku caleemo saaro waa nasiib gaara weeye marka boqortooye wiilkaadana saasoo kale haddii aan noolnahay haddaadadna ka tagta meesha wiilkaadana saasaan u caleemo saari doonaa saasaan ballan qaadanay haddaan noolnay soo saas maaha marta boqortooyaas ilaahay baa ku siiyey haddee waxaad moodaa ayaamahan caleemo saarka ee hoolka inuu iska daba dhacahay in laysa yaabana ma aha anagu reer horarsamo hadda wax nagu bilowday waay laakiin cid reer raadmiro walaalahaanahay waxay u taqaana waay wixii maan daba galnay waxaan ugu wareereysan barixaan soddon iyo lix lifood weeye horarsamo kaliya soo fadhiiso salaadiinta waa la badin wayaasheen waa la badin sheen noola qaadeen waan kaga codsanaynaa waan wax nagu wada siyaaday wax liilan dalle maahay ogaaday soo dhaweeya waxaa kaloo salaamahayaa nabadoonka cusub haddee ninka haddii la dooranhayo nabadoon laga dhigay horta shan maada hadduusa ahayn waa dhib buu keenahaya laakiin ninkan waa bisilya waayahay awala horta ninkeenu aqli fasiixa ummadda hagi kara uu leeyahay waaya aakhiran nin dabeecadli inuu yahay waay thani nin ammaani xafadahaya in waay ummadda ammaanadeed inuu ilaaliyo waay qodobka afraad cadaalad inuu yahay way ninka waxaan umaynaa waa nin la soo xulay qodobahaas oo ninkakan waa laga helay waa nin hore u soo shaqeeyey
إنه قدن كرنا ونين الأجادي تلك كأني وأكون مهسيني هين لرول قساري معي إن شاء الله أنا كنا وسود وينينا إنه وحنا ما نعلن يا كسوكم كلا ياشة سلاطين تا لين يرى قبلها علماء الدين كأول ياشة لمن ونين لمن تين دمر لمن تين وينين ما نعلن يا جزاهم خير إلهي حسنات كينا كوكبو إلهي هيدا بركيو سيدا وناكسنا وسوكم كشن إلهي هذه هيدين بركيو تنكله لكن كان وامد صجرينا وامد إلا شنفعة عدنا وحن نجع بدله وعذير جي حسن محمود مرسل أبيز محمود مرسل بعنا بدون عصا عذير كي سنة إسمان بوكده علي إلا عذير كي أبيه إسمان مرساس أنا متحم بيا هاي إن شاء الله وحن لي إلهي أنا جرا وحن كب أنت وتميت وحن كعود سنة يا إلى يدعى إنه إلهي سيد عيب أبو عيب السورة إن إلهي أنا جرا سمسم عبد الكريم يونيفرسال تي في بلد حاو قد هان داودي القضب كان سيأود ما يورك بين ما أي يونيفرسال أو ستوسين كمان يحرم تي في وكل هاي نيروبي دلك كينيا